taliska ciidamada booliska soomaaliyeed ayaa shaaca ka qaaday in ay gacanta ku dhigeen koox dooneysa in bam gacmeed ay ku tuuraan dad shacaba oo isticmaalayay wadada koow iyo labaatanka oktoobar nawaaxiga hotel naase hablood ee magaalada muqdisho hayeeshee kooxdan ayaa bambada dhexdooda ku dhex qaraxday taasi oo keentay in dhaawacyo kala duwan ay iyaga soo gaaraan islamarkaana ay suuro gashay in ciidamada booliska ay gacanta ku dhigeen kooxdaasi sida lagu sheegay war kasoo baxay taliska ciidamada booliska soomaaliyeed afhayeenka ciidanka booliiska soomaaliyeed sadiiq aadan cali duudisho oo warsoo saarey ayaa ku sheegay in ciidamada dowladda gaar ahaan kuwa booliiska soomaaliyeed ay u suura gashay inay gacanta ku dhigaan eedeysanayaashaas damacsanaa in ay bamgacmeed ku tuuraan dadka shacabka hase yeeshee iyaga gacanta lagu dhigay kadib markii bambadaasi ay ku qaraxday ciidamada booliska soomaaliyeed ayaa waxaay maanta oo taariikhdu tahay tobanka bisha kow iy tobanaad abaara tobankii barqanimo gacanta ku dhigeen eedeysanayaal watay mootabajaaj kuwaas oo la rumaysan yahay in ay ku tuurayeen bambo gacmeed dadweynihii marayay wadada kow iy labaatanka oktoobar aagga hotelnaase hablood ee muqdisho hayeeshee eedeysanayaasha oo ay iyaga ku qaraxday bambadii ayaa hadda lagu dabiibayaa mid kamid a isbitaalada ku yaala muqdisho ciidamada booliska soomaaliyeed ayaa maalmihii lasoo dhaafay xoojiyey howlgallada lagu xaqiijinaya amniga taasi oo keentay kadib markii qarax xoogan uu mar kale ka dhacay isgoyska soobe sagaal iyo labaatankii bishii tagtay ee sanadkan labaatan laba iyo labaatan cabduqaadir maxamed c b a t v muqdisho وسبيل كيسو في عيسى حيوة وكيش يا سماء ما شاء الله سيح معاك كشو بصي واحد كشو بتحيل مفرم طبان دولار بات كشو بان كرتاه شم بات كشو بان كرتاه شنية طوم بات كشو بان كرتاه لا بات طوم بات كشو بان كرتاه